waxa mahad leh shacabiga taageeray halgankan qiimaha badan ee maanta ugu horreyn midhihiisi aynu goosanayno. Waxa mahad leh dalladda urdoon oo ah dalladda dacwaddeedii lagu saleeyey ama lagu jaangooyey ishaysadkii qaranka soo dhex galay furdaamisayna dhibaatadii jirtay. Waxaa mahad leh muwaadiniinta ku dhawaaqay ururada ugbaad, nagaad, bilis xaawaley, dhammaan ururadii dhawaaqayna mahad bay leeyihiin, waayo halganka dhalinta hawshan iyada ah ayay ka qayb qaateen oo ku dhiiradeen. Waxaa mahad leh maxkamadda sare oo waajibkeedii qaran gudatayba mahad leh. Waxaa mahad leh dhammaan cid walba oo ka shaqaysay hawshan qaranka ku cuslayd, ahaydna hawl taariikhiya oo wanaagsan oo u ima furaysa dhalashada ama mataqaanaa curashada Somaliland ka duwantii hore ee ashkhaasi ku horhanjabto ama ay sheegato lahaanshaha ummadda ay sheegato. Waxaa inoo furmi doona insha allahu beej cusub oo muwaadiniintu khayrku kama dhammaado. Waxaan rajaynayaa in xisbiye la wada leeyahay oo ummaddu wada leedahay oo taladooda lagu baraaro oo Soomaaliland halgankeedii 30 sano socday ka mira dhalisa in insha allah la heli doono. Waxaa inoo muuqda waxyaalo badan oo wanaag walaalayaal, waxaa inoo muuqda ictiraafkii, waxaa inoo muuqda buqcaddan ilaahayna dhigay in ay tahay buqcad aad iyo aad u qiimo badan, dadku inay ogaadeen oo hadda indho badan ay soo jeesteen ayaa inoo muuqata. Waxaa inoo muuqda in dhallinyaradii aqoonyahankii dadkii tamarta lahaa ee hawsha dalkan u qumi lahaa inay maanta soo jeesteen. Waxaanu leenahay ashkhaas dana leh, dad iyagu dana gaara leh, inaanay ummadda danteeda guud aanay fasahaadin. Aqoonyahanku taa waa inay ka hor yimaadaa, dhallinyaradu waa inay ka hor timaadaa, bulshadu waa inay ka hor timaadaa. Waa inaynu nabadgelyada iyo isjeclaanta iyo iska warhaynta iyo is-ogolaanshaha inaynu ku shaqaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu u doorto markaa uu soo saaraa insha allah. Dalkana nabad baynu rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa. Kelmadda halkan suukeen keenta xilligan waxa weeye inaynu ummadda ugu baaqayno in ururadiina ay furan yihiin, dalkuna insha allah uu galay hayaan cusub oo nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo.